maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay in dacwadda laga soo gudbiyey sargaalka axmed rashiid ay tahay mid deg deg ahaa waxa uu doonayaa in dib u eegis lagu sameeyo dacwad loo haysta oo ah inuu sannaddii labadii kun obaniy toddobadii xaafadda islii ee deegaanka kaamunkuunji ee ismaamulka nairobi uu ku toogtay laba qof oo dhallinyaro ahaa axmed rashiid ayaa doonaya in aan dacwadda lagu soo oogin ilaa inta laga dhegaysanayo oo go'aan laga soo saarayo codsigiisa maxkamadda sare ayaa amartay in arrintan lala wadaago waaxda dacwad oogidda dalka iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska maalmo un ka hor ayay ahayd markii maamulka madaxa bannaan ee kormeerka ku sameeya howlaha booliiska ee i b o a uu helay amar maxkamadeed oo sargaalka laga doonayo inuu isa soo xaadiriyo siddeedda bishan desember si dacwadda ka dhankaha u uga jawaabo hase yeeshee isagoo ay matalayaan qareennadii se kale ah danistan oomery iyo kilif ombeta ayuu maxkamadda geeyey codsi uu ku doonayo in aan dacwadda la gudogelin waxa uu ku doodayaa in labada dhallinyarada ah ee lagu eedeeyey inuu dilay ay dhac ka gaysteen xaafadda islii sidaas awgeedna eedeymaha loo jeediyey ay yihiin kuwo dana gaar ah laga leeyahay codsi uu maxkamadda geeyey ee hadda loo aqoonsaday mid deg deg ah ayaa waxaa dhanka kale dhalliishay hay-adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee amnesty international laanteeda kenya agaasimaha haay-addan ee dalka rungu ayaa sheegay in qareennada matelaya axmed rashiid in looga baahnaa inay sugaan oo aynan ku degdegin codsiga ay u gudbiyeen waxauu intaasi ku daray in si la mid ah sargaalka eedeysan qoyska labadii wiil ee la dilay ay xaq u leeyihiin inay cadaalad helaan axmed rashiid ayaa waxaa dadka ganacsatada ah ee ku nool xaafadda islii si weyn ugu doodayaan islamarkaana ay ka soo horjeedaan kiiskan laga gudbiyey ayna u arkaan inuu yahay mid sharci-darro ahaa sargaalka sare axmed rashiid ayaa waxaa lagu yaqaanay in uu la dagaalamo kooxaha burcada iyo sidoo kale tuugada markaasi dhacayo boobka u geysan jiray dadka masaakiintaha iyo sidoo kale ganacsatada axmed rashiid ka hor ma jirin xaafadda islii wax nabad ahaa ama amni ahaa waxaa mar kasta ka dhici jiray falal amni darro in dad la toorii'iyo ama dhacyo boob loo geysto balse ganacsatada odayaasha waxgaradka dhallinyarada xaafadda islii ayaa maxkamadda sare ku sii qulqulaya islamarkaana ka soo hor jeedaa sharcidaradan loogu oogayo maxkamadda axmed rashiid islamarkaana ay ku doodayaan axmed rashiid inuuna wax sharciga ka baxsan samaynin islamarkaana uu ammaanka qayb laxaad le u ka qaatay inta maxkamadda loo gudbin lahaa ama fal sharci-darro a laga gudbin lahaana uu mudnaa in billada wax qabad isaga lagu sharfo